السلام عليكم، مجيئي وفاطمة وحنا هكالكالة سكة شقيسة سين كلار هاسبيرال. ما أنت وحنا ربع هنا إذن كلا هادلو كرسي جاري جاي عرورته. سيدا لو دورته، سيدا لو استعماله، إيه سيدا لو جوجو ركبه بابورك. عنو كان أنتو سال أهانو استعماله يا عنو كان أذي وحجرة سدح ويك عمل ميزان كيس إلى توم باونو جارا درر كيس أنا إلى لباتن إيه كو إنش عمل واي. أنت عن آذي مهم وتهاي صوبته وحواي إن المها صوبته وين يودن تان إن وح وجو بدن شل بابور مركا إن آذي مهم وتهاي قيبتان إن هذا سوف عن وفهمتان مركا كرسي جارية أو عرورة مركا استعمال سيد وحامين مح مهم إن تحجلسا عنق الداء ذيسا عنق ميزان كيسا عنق درر كيسا إيه وح جرشة عنق أوليها إن تحجلسا وحاكلو مهم إحنا إن استعم إن قالت كرك نكارسيتك أو بابور كذي إن لفع وجلايو إن عد استعمالش دواي سو so, ما أنت تسأل هان وحنو استعمالها يا عنق أو 10 باوند إيه ميزان كيسة درر كيسة أو لبعتني يكو إنش إيه ماشان اللو عد كأركيسيد إن وحاسنة إنت واي كارسيت كماشان وكو قرنية هاي وحكو شيغا يا دأذ عنق أو كارسيت كان قاذي كرو حد كأوير إيه حد كأوين إيو درر كعنق حد كأوير إيو حد كأوين وكو شيغا يا مركة إنت حد كأوغاني كرتا وحالا إذن كولا تالينا يا إن عد إلمها كو هيسان كرسيغا حاجة دنب أجيدا إلا أو كغارو حد كأوغو ugu an miisaanka iyo dhirirka kursiga hada kursigan hada inta tusaal ahaan aan isticmaaleyno miisaanka oo lagu talagalay waxa waaye 4 pound ilaa 35 pound en miisaanka en dhirirka waxa waaye 27 inches ilaa 30 inches aa lagu talagalay kursiga caruurta ee gaariga waa mid u adkeysan kara jugta ku dhacda shilka oo ilaaliya qoorta iyo laf dhabarka oo nuga oo ilaalinaya hadda waxa ka hadleyna meesha ugu fiican aa ku rakibtid kursiga ee caruurta ee gaariga en shilalka badana markay dhacaan baawuraha en waxa u badan yihiin ina horo loogaaga dhaco marka waxa muhiim ah inaad kursiga caruurta ee gaariga inaad gadaal ku rakibtaa teeda kalena waxa way xataa marmar dhinacyada lagaaga dhici kara marka waxa fiican uu si fiican gadaal marka ku rakibtid waliba dhaxda ina ku rakibtid en kursiga gaariga ilmaha laakiin kuraaska kuraas gaariga aad jiro oo kursiga lagu rakibi karin dhaxda sidii kursigan camal hadda ma laha kursi dhexe en laakiin waxa ku rakibi kartaa kursigan ama kursigaas ku rakibi kartaa oo dhaxda ku yaalo marka xiga akhri buuga la socdo gaariga oo raadi hadii ay jirto meel aan la ogoleyn in lagu rakibo kursiga caruurta ee gaariga sidoo kale akhri buuga gaariga si aad u ogaato hadii suunka kuraasta uu yahay nooca hawada soo bixiso marka uu shil dhacayo iyo hadii ay jiraan waxyaabo kale oo aad tixgelinayso marka aad go'aan ka gaareyso halka lagu rakibo kursiga caruurta ee gaariga waxa aad iminka akhrisa buuga kursiga caruurta ee gaariga si aad u hubiso in kursiga lagu rakibo meesha ugu aaminsan ee la ogol yahay hada waxa ka hadleynaa habka oo loo rakibo kursiga gaariga ee caruurta ee waxa aad muhiim u ah inaad fiirisaan buuga la imaanayo gaariga aad isticmaalaysid iyo buuga la imaanayo kursiga caruurka ee ilmaha loo isticmaalo sida saxda ah ee uu rakibtaan marka aad cunuga kaarsiidka gelinaysid mise kursiga gaariga aad gelinaysid oo xagga dambe aad u jeedinaysid waxaa muhiim ah inaad fiirisid baabuurka inuu sida saxda ah ugu rakiban yahay oo cunuga oo u jeedo dhinaca laga rabay inuu aadnin u jiifin iyo inuu aadnin kor u soo fadhinin waxaa taas ku ogaanaysaa kaarsiid kastana mise kursiga gaariga mid kasta wuu kala duwan yahay marka waxaa muhiim ah inaad buugga la imaanay aad si fiican u akhrisid tusaale ahaan hadda kan salka baabuurka laga hagaajin karaa oo markaan calaamadan oo greenka ah ii soo baxday oo idhaheyso si saxan ugu fadhiyaa baabuurka markasta marka hubso inuu kursigaadi gaariga ee caruurta inaad sida saxda ah ugu rakibtid cunuga tusaale ahaan hadda waxaa idiin tusinayaa sida loo rakibo salka hadda waxaan ka hadleynaa habka suunka ee garbaha aad ugu xirtid kursiga ee gaariga oo xagga dambe u jeedo suunka garbaha ayaan dhexda isugu keenayaa adiga oo inta dheeraadka ah dib u celinayo
waxa aad maqli kartaa shanqarta suunka xirmanayo iyo suunka oo aadan dib u jiidi karin. Salka oo kursiga caruurta ee gaariga wuxuu adag yahay marka aadan dhinacyada u dhaqaajini karin oo aanan suunka gaariga oo soo jiidi karin. Hadda waxaa ka hadleynaa habka aa cunuga kaarsiidka masa kursiga gaariga ee ilmaha aad ugu rakibtid. Koo waxaa la rabaa inaa hubsatid cunuga inuu gadaal oo salkiisa taabanayo baabuurka kursiga gadaal. Kadib suunka aa waxaa fiirineysaa inuu cunuga garbihiisa ka hooseeyo ama garbihiisa inuu la fac yahay. Waxaa hubisaa suunka sida uu baabuurka kursiga caruurta inuu si saxan ugu rakiban yahay oo aad isticmaalaysid buugga. Kadib cunuga waxaad kasoo xireysaa simankiisa. Waxaa muhiim ah inuu cunuga gashneen dar oo simanka markaa kasoo xireysid suunka oo kaabanaynin, marka sulaala fiican inuu cunuga gashnaado. Markaas waxaa ka xireysaa xabadka ka xireysaa oo waxaa rabtaa cunuga xabadkiisa dhexda inuu ku aadan yahay oo kilkilaha oo la fac yahay. Dar adeegna cunuga ha u gelinin. Marka aad suunka ku jiidid cunuga, far geli suunka iyo cunuga garabkiisa hal far ha u dhexeyso, oo hubso marka inuu suunka uu ku adag yahay cunuga oo dabacsaneen. Markaas cunuga markastaba bustaa ka kormarini kartaa haddaad ka cabsanaysid inuu cunuga dhaxan qabto. Cunuga asagoo kaarsiidka ku jira aan waxaan ku rakibayaa baabuurka. Soo salka baabuurka ayaan ku rakibayaa cunuga. Marka aad cunuga ku rakibtid salka base-ka loo yaqaano, markaad ku rakibtid waxaa laga rabaa falaartan inaad fiirisid. Falaartan ma aragtaa waxay la siman tahay dhulka oo aad isaana ujeeda, korna uma jeedo, hoosna uma jeedo. Marka falaartaana fiirineysaa inuu cunugaada sida saxda ah ugu jiro baabuurka. Handalkan oo ilmaha lagu qaado oo laga qabto kaarsiidka, waxaad fiirisaa buugga oo kaarsiidkaada la imaado meesha lagaa rabo inaad asaga dhigtid. Buugga oo kaarsiidkaada la imaada kuu sheegi doono. Waxaan rajaynaynaa hadda videogan idiin qaaday inaad ka faa'iideen oo aad ka barateen sida saxda ah oo kaarsiidka sida loo gado, sida loo rakibo, iyo kii saxda ee cunugaada inaad u isticmaashid. Wax su'aal dhan haddaa qabtid, bogga soo socda waxaa idin kugu qoran nambaro iyo informationa aad soo wici kartaan oo faahfaahin badan aad ka sii qaadan kartaan.